dareysa ilaan kaliya inaad tukataa waxaa lagu yidhi waa laga fiican yahay meeshan imow bal xataa nusuusta qaarkood waa la diiday in guriga aad ku tukatid bulshada inteeda kale lagugu soo daraya intaad dhihi lahayd hebel lama fariisanayo meeshaa ma gelay maxaa markaan masaajid gala maxaa saas lagugu soo fiiriyaa maxaa hebel igaga daba shaqeyn waxyaabahaasoo dhan waswaaskan ee buufiskan qulubka qofka ku jiro dhanba salaada tagsiinaysa biidnillahi subxaanah watacaala maxaa le bulshada inteeda kalead ka mid bulshadii baa la mita bulshadiiaa garab ka taaganta bulshadii baa la shaqaynaysaa shay kasta ay psycology kugu soo beegan biidnillahi subxaanah watacaala wuzuula salaada intaa laga hayaa biidni illah walidaalika dadka qaarkii ee aan muslimiinta ahayn markay arkaan dad muslimiina meel isugu yimid oo dhammaantood meel kaliya wada jeeda waxay muujinaysaa arrintaa maxay arrin bimacnaa qiimaheeda leh walidaalika tumaaniinada waxaa ka mid ee salaada waxyaabaha laga helay ina tumaaniin laga helo qofku xasilay waxaa ka mid a amuxamuujina waxaa ka mid a hor sideedaba tumaaniinada tumaaniina waxaa lagu magacaa tranquility xasilooni qofka qalbigiisa inuu xasilo oo bimacnaa uu ku degay iimaanka inuu ku dego taa ayaa loola jeedaa walidaalika hadda ka hor baa waxaa la weydiiyey xikamta waxaa ka mid cali ibni abi aalib baa waxaa la yidhi yaa ugu awood badan baa la yidhi ciidanka ilaahay uu ilaahay subxaanah watacaala uu soo dirsaday yaa ugu awood badan markaasaa dabkaa ugu awood badan markaasu dad muxuu yahay baa la yidhi biyaa ku filan biyaad ku dulshubaysaa khalaas dabka u dhammaa markaasaa la yidhi biyaha muxuu yahay baa la yidhi waxaad duruur baa qaadi kartaa biyo maxay yihiin markaasaa duruurta maxay tahay iyadana waaba sahlanta bimacnaa biyaha haddiiba si sahlan ay duruurta marka ay xamba ay yani waxa ula jeedaa biyaha waaba iska sahlan yihiin duruur baa xambaari kartaa la yidhi markaasaa waxaa la yidhi duruurtan aad sheegaysaan waxaa ku filan hawaa ku filan hawaa haddii ay timaa duruurta meesha ma imaanayso markaasi hawadaad sheegaysaan waxaa ku filan haddii ay buur ay ku soo beeganto waxaad arkaysaa hawadii oo meel kale markaa u leexatay oo obligatory direction qaadatay itijaah ijbaari oo meel kale u leexatay markaasaa waxaa la yidhi taas maahana waxaa ka awood badan qofka bini aadamka soo ma arkin buu yidhi qof bini aadam oo dhakada kaga taagan buur dusheeda markaasaa bini aadamka isaga awood ma leh waa laga awood badan yahay hurdaha ka awood badan qofku waxaa arkaysaa hadduu in yar lulmoodo inay tamartoodan intay ka tagto waxaad arkaysaa isagoo markaa istuuray markaasaa waxaa la yidhi hurdadana waa laga awood badan waxaa ka awood badan waxaa ka awood badan baa la yidhi bimacnaa alham qofka murug markay ku timaado beri marka borgaraam uu kugu qufulan yahay noocanna wuxuu si kugu laaqan yihiin marka mushkilad ay ku haysato marka murug ay ku haysa habeen kama hordi kartid markaasaa waxaa la yidhi murugtana waxaa ka awood badan atumaaniina xasiloonida xasiloonida wax ka sarreeya ayaa la waayey waa tan ilaahay subxaanah watacaala uu leh alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub ilaahay xuskiisay quluubta ku xasishaa salaadaana laga hayaa biidni illahi subxaanah watacaala tumaaniinada marka tumaaniina luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa teendhada marka afarta dhakow geeska geesaha loogu dhufanayo ayaa luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa asalkeeda meeshaasay ka timi kelimata itma'annat ilkhaymatu bay carabtu markaa yidhahdaan wama ilaa dalik arrinta sagaalaad aljaanib ilxadaari dhankii ilbaxnimadana salaadii waad biidni illahi subxanah watacala ku baranaysaa civilizationka salaadaa ku baraysa waa arrinta sagaalaade walidaalika rasuulka alayhi salatu wasalam ilbaxnimo maxaa loo yaqaan waxaa loo yaqaan dadka inay kala dambeeyaan oo aan la dagaalamin oo ay isfahmi karaan ay wada hadli karaan salaadaanu ka qaadanaynaa biidnillah rasuul maxamed sal alay sl xadiiskiisa waxaa ka mid a inuu yidhi walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubuk maa iskhilaafina waa markuu lahaa maxay istawu xadiidkii hadda u noqo istawu markuu lahaa muxuu yidhi walaa takhtalifu fatakhtalifa quluubukum ummad isjiidjiidata haddaad aragtid oo kursi iyo ul isla dhacda haddaad aragtid kuwa kuleetiga ishaysta haddaad aragtid waa ummad xadaaradda iyo civilizationka ka maqan tahay waa ummadaanan aqoonin sida loo wada hadlo hadalka laysaga dhegaysa aanan aqoonin salaadaana baraysa haddii salaadda meesha lagu qabsan laha wixiiba ma dhaceenba waxaa ka mid a walidaalika rasul ala sl xadiidkiisa waxaa ka mid a salaada isagoo hadda ka hor salaada dad ka bixinaya ayuu wuxuu arkay nin ka daba akrinaya salaada markuu dhameeyey wuxuu yidhi man yunaazicunii fi lqiraa'ati yaa iga daba dhahaya buyu hadalka bimacnaa waxaa loo bahay imaamka markuu akrinaya qirada inaad dhegaysatid oo aadan ka daba akriyin bimacnaa in laysqabqabsado maaha kuleetiga laysqabsado maaha kala dambeyn baa meeshii jirta aljaanib ilxadaari salaadaanu ku haynaa biidni illah wamaa ilaa dalika min alumuur rasuul maxamed sal alay sl xitaa waxaa la ilaaliyay muraacaati almu'ahalaat qualificationka qof kasta inuu iska soo booda maaha ummaddii baan u talinaya ummaddii baan wax u sheegaya maaha mu'ahalkaagu muxuu yahay maxaad qualified ma u tahay meeshii ma u qalantahay inaad tegtid waa laysweydiinayaa dadkii baan aan hogaamiye u noqonaya maaha maxaa mu'ahalkaagu u yahay rasuulka alayh slatu slam wuxuu yidhi ummu lqawma aqra'uhum likitaabi illah qofka qur-aanka aqris badan ugu aqrin badan baa dadka imaam u noqon kara waa tan xadiidku hadda ahaa arrinta tobnaad ee meesha aanu ka baranay salaada arrintii ugu muhiimsan ah waxay tahay maalan xuquuqul mar oo la sheegayo dumarka xuquuqdooda lama siiyo rasuul maxamed sal alay sl isagoo xuquuqdooda ka hadlaya wuxuu yidhi uma doodayo kelmadda ah in loo isticmaalo wuu u doodaya uma meeshii kuma jirto maxal xuquuqdooda la siiyey wuxuu yihi laa tamnacuu imaa allaahi masaajid allah dumarka addoommadan ilaahay oo dumarkiiya
yaan laga celin masaajidaha aadeen soo xuquuqdoodii ma aha waxa loo ogolaaday inay soo baxdo waxa loo ogolaaday inay tukato waxa loo ogolaaday cibaadada inay gudato waxa loo ogolaaday mujtamaciintiisa kala markii bimaana inay mabacna ay la falgasho waxa loo ogolaaday inay intaas oo dhan waa xadiidkan macaanidaas marka ku dhan هنا وما إلى ذلك من الأمور أو وقت ليسوا جابي وحان رسول الله صلى الله عليه وسلم أما آيات دي بقول منها يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة وحاد كان ميستان الصبر والصلاة آيات دمرك إلهي ركال ميسة بالصبر والصلاة صلاة مرك اللي يري محال لو كان ميسة مفعول كي ماشي كمجره مفعول كي لابا أنا لما شيئين ولا قاعدتكي صلاة دو كالميسة مركاد أدوح معمولة إيسان صلاة دو كالميسة مركاد حزبار إيسان صلاة دو كالميسة أريمها قرقين صلاة دو كالميسة أريمهين قاركا صلاة دو كالميسة كوين قو ولا قاعدتكي مفعول كي ماشي لما شيئين سببتا لو شيئين وامحوا حلوان بهين أرنتو محين نقطو أرنم معنا أي سيدة أسعوتا ما أنت نوحن وكهل لنبلش هذا وحا إلا هذا waxaan u baxaynaa ninka aanu leenahay waa imaam buu nooyahay qaayid buu nooyahay oo imaamkii iyo qof kasto hoggaamiye ah isagana xuquuq buu leeyahay xuquuqdiisa waxa ka mid ah rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi imaamku waxa maasha Allah kan in lagu dayda salaada ee ka hormarina wuxuu yiri fa idaa kabbara fakabbiru marku Allahu akbar yiraahna ka daba dhaha marku sujuuda ka dambeeya حديث قال أنا وحوها رسول الله صلى الله عليه وسلم وحو أركضت إمامك كهر قادة يا مضحة مركز يري أما يخشى ما هو أنه كبق أن ينقفك إمامك أنت أنه مضحة سرأوس وقادة سرأو قادة إن إلهي مدحي سمضحة دمار وكدقه بمعنى أنت وحل البرية ودرسي اللي محنا البرية محي كلا الدنبيتي بل إن برية درسي يربى اللي نسيه صلاة دي يسوقوين أنه لاش إنتي ذكال اللي بها إن لقمرك اللي تطبيقيه ولذلك إن اللي جديد رسولك عليه السلام حديثي وحكم إذا مربى هديبة أي ماذا إذنك إذن مامولة مامولك قعانت ويقول جيران هديبة صلاة تكنا يان سيف لو قادن انه وناك الله وضع ما عطاك كلا انو قد بينا وحيتا ما انت دول كا سو قاتاي دبابات كودا دغالده ددك لا غلاي اي ديغا مسلمينتا ميل كاسو كو دادين اي سومها waxay ku haysan intaan arin oo ilayhin warsinaan kama jirto oo waxa meeshii bi macna xuquuqdi baan la ilaalin xuquuqul mar'a baan jirin shucuuti baan la daryeelin inta soo aidis baan la ku haya kan baan la ku haya dadka markay leeyihiin arimahaas markay leeyihiin anaga biin ilay subhanahu wa ta'ala waxaan arin institution keenan no salaadi baan nambartaba waxa si sahlan aan ugu tadbiiqin karnaa nolosha inta soo arda biin ilay subhanahu wa ta'ala hadii ay bini aadamki aan u dul qaadan karin uu leeyahay dawladda waa inaan ku duulna maxayna 10 ka arimood kama hayno waa inaan dagaal aan ku qaadno ilaahay ma waanu xaq u lahayn inuu marka dagaal kula galo ma waadan xaq u lahayn hadii aad tahay qof aanan tukan in gaal lagu yiraahdo ma waadan xaq u lahayn in bulshadii inteeda kala laga takooro ma waadan xaq u lahayn in muslimiinta aan lagu tirinin ma waadan xaq u lahayn bimaana in lagu yiraahdo waxa tahay fi 60 daahiya ilaahay naarta kugu fogeeyo maxaa yeelay hadii qofkii bini aadamkaaba oo arintan aan u dul qaadan karin maxaad u maleeyneysaa ilaahay subhanahu wa ta'ala khaliq هذا الكون او ارك قف بني ادم وانا تكنين سو قف كما متيسن ان دويدنا لو ويرارو او نولا شعيري لا غليو ايسو دم ولول marka او غلو اخرتنا marka عذاب دم marka او كغا دمبي ارينتا waxay tahay uma baana marka inaan ka hadalno taariikhu salaad waa sidan iimaalaha inaan ka baxna ma in ka walidaalika taariikhda lagu mahayo taariikhda lagu mahayo fil islam qof la leeyahay ma tukada wana muslim waligeedna ma soo maran kutubtana lagu mahayo misal baa ina siinaya markii rasuulka kaleey sallallahu alayhi wasallam uu geeriyooday oo khilaafada Abu Bakar gacantiisa ay soo gashay dadkii dad fara badan ba islaamkii isaga laabteen saddex magaalo la sheegay islaamkii baaqi ku ahay Makkah Madina iyo Taif dadka la leeyahay gaalay noqdeen Abu Bakar uu la dagaalamay oo dad fara badan ayay kamid dhigooda la daadiyay dadka salaadii tukanayeen ogow waxay diidanayeen zakadeey diidanayeen waxa daliil u ah waxa soo baxay in lagu magacaabo Musaylimatul Kadhab weeri nabi baan ahay iyo waxa soo baxday haweenay lagu magacaabo Sijaj oo tirayada nabiyad baan ahay Musaylimatul Kadhab wuxuu ka dhashay reer Bani Xaniifa iyadana qolo kale ka dhalatay markii laakiin Musaylimatul Kadhab soo bixitaankiisu wuxuu ahaa waqtiga Rasuulka Cali sallallahu alayhi wasallam uu noolaa waa tan iyo Muhammad oo adiguna qabiil baad ku haystaan qabiil baan ku haystaa dhulka noo kala qaybi biiro kontanka ay Quraysh baad u talinaysaa in reer Bani Xaniifa u talinaa waa ninkii yiri Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam marka wuxuu diyaar u ahaa ninka iyo meesha marka inuu ka barabixiyo laakiin geeridii ba meesha timid oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala qadaray waxa Abu Bakar ba markii hooshi inuu dhameystiro marka ay noqotay marka waxa dhacday naagtan markay soo baxday Sijaad lagu magacaabo awooddeeda aad bay u badnayd aad bay u weynayd waxay la timid ciidan aad iyo aad lixaad u leh